كدب مركي مالي نمدي شالي هاي داي دريع ولاديد كسو عصبوناتي ديق مادي عيلي فوين يد ديقانا دهو سيما دا تاسو دحاي سددك ولا لا ودي ديق ديقانا داسي ايا واحد تلفشن كيستار وريسي كسي يمغالا دو برعو چلاغا عيسى عبد اسماعيلو كومغ عدير چوان وحانو كهالي چلاغو ديباتوين كاي كانتو علا دو دحاي سددك ولا لا هاي ايسو غونا باق نباديد او ديري داد كاسي ديرتو ولاديد كود احمرتي ديقان كاسي ولا ليال waxaan leeyahay dagaal dalka ka soo osboonaaday waa dagaal fawaaxisha waa dagaal sokeeye waa dagaal murugo iyo xumaan iyo warwar iyo jahwaa iyo culwa intaba lagu abuurayo dadka walaalaha ee degan degmad deegaanka Ceelafoon walaalayaal waxaan leeyahay meel ma kala qabanaysaan isma mari karaysaa hadda dagaalka loo daayayba isma mari karaysaan oo dad la xasuuqi karayo qol gow laga siin karayo walaalayaal ma tihiin dad kala tagaya oo qaarba loo oray meesha laga roon dhameer meel kala geyn karayo ma tihiin dad kala fogaanaya ma tihiin waxa tiin dad gacala oo ehela oo walaala oo aan meel lagu kala maqaanayn dadka dhintay horta waxaan uga tacsiinayaa wax laala wixii ku dhintay in Ilaahay samiriyo yibaana naga wada siiyo reer Soomaaliland oo dhan wixii dhaawacana uu Ilaahay ka kiciyo laakiin waxaan leeyahay walaalayaal hadii aad tii dadweynaha reer Soomaaliland salaadinta indheergaradka aqoonyahanka abwaaniinta culimaawdiinka ganacsatada iyo xildhibaanada golayaasha qaranka iyo waliba xukuumadda waa walaalayaal arintayaa loo kala harine arintaas weey wax looga qabto waxa meesha ku jira hal fahmo waxa meesha ku jira hal fahmo tul milil guudkii lama dhayee war meesha haday wax qarsay wax qarsoon dibadda loo soo saar oo hal ila war waataa wixii qarsoonaa ka baxa oo lagu kala dhaqaa waxaan leeyahay walaalayaal hawshan ha loo fiirsado waxna laga qabto sida nabadgelyada hal la ilaaliyo geesta kale waxa telefishinka star la hadlay bartsab ku xigankii hore gobolka tubdar xilibaan mubaarak bidhi iyo siyaasiyiin kale waxana ay baaq nabadeed u direen dadka walaalaha ay dirto colaadeed ay ku soo cusboonaatay iyagoona bulshada Soomaaliland ugu baaqay in arintaasi si wada jir loo wajaho waxaanu baaq dheer u direyna umada Ilaahay dhibaatooyada wax dhigay ee walaalaha ee dadka isku xiga ee isku ehelka ee cid walba iska xigta ee cadceeda iyo abaarta iyo roobka iyo gudurka iyo maalintii habeenka mar wada hela ee aan culaytami karin ee islaamka ee ilaahay dhiiggooda kala xaraam yeelay waxaanu leenahay ilaahay subxaanahu wa tacaala fitnada dhexdiina haydi ka siibo haydi ka qaado aamiin dhibaatana intaa ha ahaato waa arrin laga naxay waa arrin runtii aad iyo aad aan uga naxnay shalay markii aan maqalay waa waxaan runtii aad iyo aad u xun oo wax qaranka iyo dadnimada iyo diinteennaba ku xun runtii in dhiig si yaro fud loo daadiyo waa kaa dhimay oo kugu dhimay runtii markii horeba in dhiig muslim la daadiyaa aad buu adiga u xaaran waynagu dalka aynu maarta diinteennu ay ka taagan tahay waa markii way soo noqnoqotay runtii dadkaa walaalaha wada dhashay dilka ee dilka isu geysanaya waa uu soo noqnoqday waxaan ugu baaqaynaa marka hore culimada iyo cuqaasha iyo aqoonyahanka iyo bulshada qayb kasta cid kastaaba ha ka qayb qaato iyagana waxaan leenahay war Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada oo waa la dhimanaya oo waa nacamtii waa la xisaabinaya war Ilaahay ka baqa oo joojiya caqliga saliimka ah waxa uu diidayaa dad ehela oo wada dhashay oo cusbitaalkan tagayo labadii dhinacba way booqanayaan kii dhaawac ahaa labadii dhinacba waa laga ooyay kugu dhimay oo kaa dhibay aad iyo aad looga naxweeya waa masiibo runtii waxaan u soo jeedinaynaa in caqligu shaqeeyo intii dhimatay ilaahay u naxariisto ragga inta nool ha loo taliyo isku sawada xooriyo dirirta colaadeed ka taagan beelaha walaalaha wada dega degmada Ceelafoon ee deganada hoos imaada ayaa mid soo noqnoqotay waa Khalid Bakayle fogaana ragga xorta Star TV burco